ورمرتيتك شروينها بيلها قال حكي سيتل وناجي شير بلادن عمال مي هو قدام بيجي وقص عدي مقالة برعاب بيلها قال حكيس أو أي كسو قيب قلال دمان قيبها كل دوان بيش قال حكيس أو بلا مايشان يا لواطن كي بيشي تمناد لبي لواكون يا لبي لواطن سوينا قبل قبوبي ما أنت أي تاريخ تطهي تضوي لواطن كبيشة تمناد لواكون يا لبي لواطن كا كاس أو لغو فلنقيي لغونات دقيستي وربحنا كل دوان أو كو صافصان حالة دلك مرأيو قيمين بوحدن لغو سميي دعدوين كي كاد عيسى مال لان سنتي ودن بيي وحا شركة وموقتي إنسو مال لان أي عقت سارتي وده بنتي لآن آه أو خطر كيني كرتا وده شركي أو خطر كيني كرتا وده شركي دي إيه جريتان كي دي كدين بركي مدحوينو سي بادير آه وغل لحضاي شرعي دستور كي وده تشيكي إيه إيسو تناسل كي دقن كوها سومال لان islamar kaana oo ku gacan sayray fashiliyeena dhamaan dadaaladii ay wadeen hawdoorka bulshada Soomaaliland sida madax dhaqameedka culimada ganacsatada iyo cid kasta oo la xejacla ka qabtay Soomaaliland si xal loogu helo ismariwaaga siyaasadeed ee ragaadiyay geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Soomaaliland waxa shirku soo saaray go'aamadan hoos ku qoran qodobka koowaad beelweynta garxajis waxa ay u taagan tahay wadajirkii iyo wax wada lahaanshihii iyo niyad wanaagii shacabka reer Soomaaliland ay ku wada dhisteen dowladnimada qodobka labaad beeshu waxa ay go'aan ku gaadhay 13 Noofembar ka hor oo ku eeg madaxweynaha sharciiga ah ee madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka in la helo heshiis ay u dhayihiin saddexda xisbi qaran ee jira oo lagu qabto doorashadii madaxtooyada muddadii farsamo ee komishanka ku soo cayimay hadii ay taasi dhici waydo beeshu waxay go'aan ku gaadhay in aan wax doorasho ahi ka dhicin deegaamadeeda qodobka saddexaad qodobka saddexaad muddo kordhintii guurtidu u samaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ma waafaqsana dastuurka dalka qodobka 88aad faqradiisa 5aad sidoo kale kumana aanu iman heshiis iyo isfaham siyaasi ah sidaa darteed beesha garxaysata waxay ka soo horjeedaa muddo kordhin kasta oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka ama aan ku iman heshiis loo dhan yahay qodobka afraad jiitanka khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliland ka jira waxa uu keeni karaa halis amni oo saameysa Soomaaliland iyo gobolka geeska Afrika sidaa daraadeed beesha garxajis waxa ay ku baaqaysaa in beesha caalamka iyo daneeyayaasha siyaasaddu ay si degdeg ah u soo farageliyaan si loogu soo celiyo xukuumadda dariiqi sharciga ahaa qodobka shanaad dilkii iyo tacadiyadii ay xukuumaddu kula kacday dadkii sameynayay mudaharaadadii silmiga ahaa waxa uu ahaa xasuuq qorshaysan beeshu waxay daba joogtaa dadkii geystay faldambiyadyadaas waxaanay dalbanaysaa in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo caalami ah qodobka lixaad beesha garxajis waxa ay ku baaqaysaa in la soo celiyo kala madax bannaanidii isu dheelitirkii dhidibada ay Soomaaliland ku taagan tahay oo kale ah fulinta garsoorka iyo baarlamaanka oo isugu ururay gacanta madaxweynaha qodobka toddobaad beesha garxajis waxa ay ku baaqaysaa in dowladdu faraha kala baxdo ganacsiga madaxa bannaan ee dalka shuruucda lagu maamulayana aan la siyaasadayn iyadoo lagu fushanayo danagaara gunaanad shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelaha Soomaaliland ee jecel nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliland
إن أي ستاقان بدبادنتا ذلك سوماليلان هذا وبالله توفيق.